allaha u naxariistay waxa maalintii jimcaha oo taariikhdu ku beegnayd bishii koowaad lixdeedii labada kun iyo saddex iyo labaatanka magaalada kambaale ee dalka uganda ku geeriyooday duuliyo sare cabdilaahi coofle duuliye coofle waxa uu ka mid ahaa duuliyayaashii diyaaraddii rayidkahayd ee soomaaliya dufcaddii u horeysay ee loo tababaro shirkadii diyaaradaha ee soomaali airlines ayuu ka tirsanaa sida aan mar hore isaga laftiisa ka guntay markii uu ka baxay dugsiga sare ee sheekh isagoo boora mafasax ku joogaa ayaa loo sheegay inuu xamar si deg dega u soo galo isku socod kuma wacnayn oo xamar si fudud laguma gaarhi karayn habeenna in lasii dhexaa qasab bay ahayd tacab iyo howl badan kadib sidii ayuu ku tegay muqdisho oo imtixaankii ku galay nasiib wanaag tiradii guulaysatay ayuu kusoo baxay waxaana loo qaday dalkii jarmar galbeed halkaasoo tobabar duuliyanimo kusoo qaatay kulliyadda lafhaansi valayde academy sannadkii kun sagaal boqol iyo afar iyo ya lixdankii ayuu dalka kusoo noqday waxaana uu noqday duuliyayaashii ugu horeeyey ee lagu aasaasay shirkaddii diyaaradaha ee somaali airlines sida uu jaamacyi sheegay xukuumaddii dalka jirtay ayaa dalka maraykanka ka codsatay in laga saaciido yegleelidda shirkadda diyaaradaha ee soomaaliya codsigaasoo maraykan aqbalay isla markaana siiyey soomaaliya diyaaraddii u horeysay ee shirkadu ku howlgaso halka dowladdii jarmar galbeedna tababar iyo farsamo xirfadlayaasha loo baahan yayay duso u ridatay duuliyo coofle sida ay igu yeedhi jireen saaxiibadiisa shaqadu waxaa kale ou iiga warramay sida uu duulimaadkii uu dambeeyey uga baxay muqdisho sannadkii kun sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii diyaaraddii air bas ee saddex boqol iyo toban saddex boqol iyo afar ayuu markan duuliyey takaliyeee nooceeda ah ee soomaali airlines oo lagu naanaysi jiray xidigta cad lahayd bay ahayd dad badan oo maato u badan isagoo sidaayuu diyaaradda ka duuliyey jaamac garoonka diyaaradahaee muqdisho wuxuu u jihaystay dalka imaaraadka carabta kabtain coofle wuxuu ii sheegay in soo noqodkii imaaraadka carabtu damceen inuu qaado dad rakaaba oo dumar dahablayaalo u badan waar dadkani meel ay ku noqdaan ma jirto haddii uu ku garnaqsadayna jawaabtii waxay noqotay adeer hawada ku daadi haddii aad doonto sidaasi ayuu captain coofle diyaaradda ugu jahaynayaa magaalada frankifard ee dalka jarmarka halkaasoo xarun u ah shirkadda lafhaansi oo isla diyaaraddan ay soomaali airlines wada lahaayeen sidaas ayuu dadkii qaxooti ahaan jarmarku magangelyo ku siinayaa diyaaraddiina shirkadda lafhaansi dib uga la wareegaysaa duuliyo sare coofle waxa lagu ammaanay oo taariikhda u gashay sida geesinimada iyo xirfadda leh oe uu duulimaadka u maamulay ambasador cabdisalaan hadliyo cumar ergeyga gaarka ee soomaaliya u qaabilsan bulshada bariga afrika oo b b c laanta afka soomaaliga uga warramay taariikhda captan coofle ayaa soo xigtay maruu eir basti soomaaliya kasoo raacay frankifar jermary isagoo e muqdisho kusoo socda sanadkii kun sagaal boqol sagaal iyo sideetankii ambasador sharmake geele oo warbixintani aanu ka wada sheekeysannay ayaa ka fal celiyey qiimaha ay leedahay markaa dalkaagii ku socoto ku duulayso diyaarad dalkaaga laga leeyahay duuliyuhu yahay ehel iyo xigaal waa qanaaco nafsi ah qab iyo waayo aragnimo muddo dheer dad badani aanay arag waa kuma jaamac coofle jaamac cabdilaahi coofle wuxuu ku dhashay magaalada borama sannadkii kun sagaal boqol iyo afartankii waxbarashada asaasiga ah ilaa dugsiga sare waxa uu ku qaatay dugsiga camuud iyo sheekh waxa ay isku ladahaayeen dad aan ka xusi karo brofeysor saleymaan axmed guuleed guddoomiyihii hore jaamacadda camuud maxamed nuur faahiye guddoomiyaha shirkadda saaba iyo marxuum dhogtar saxardiid faahiye geele captan coofle intii dambe wuxuu si rasmiga u deganaa dalka canada halkaasoo ay ku nool yihiin xubnaha qoyskiisu muddo u kanada ku noolaa kadib waxa uu duuriyo coofleh la taliyo sare u noqday hay-adda duulimaadyada dunida ee qaramada midoobay ka tirsan i c a o waxa uu qaabilsanaa badqabka duulimaadyada diyaaradaha soomaaliya toddobiiyo toban sanno oo shaqadaasi hayay ka hor intaanu howlgabgelin dadkii ay soo wada shaqeeyeen oo aan qaarkood la hadlay xirfad aqoon xilgudasho ayay ku ammaaneen aniga ka qof ahaan duuliyo sare jaamac waxaa aragtidiisa iigu horraysay sannadkii kun sagaal boqol iyo lix iyo sagaashankii subax hore ayaan buorama ka soo baxnay oo hargeysa ayaan u soconnay gaariland kurusala ayaan wadanaa adeerkay cabdiraxmaan maxamuud muuse cabdiquraab allaha u naxariista ayaa wada waxaa dhinaca iga xiga marxuun axmed maxamuud jaamac caduur allaha u naxariista iyo cabdiraxmaan cige faarax kursiga hore waxaa loo sii banneeyey kabtan jaamac guri uu magaalada ka degganaa ayaan ku sii marnay waxaan la yaabay maalintaasi sida marxuumka loo wada ixtiraamay sida isaguna uu dadka u ixtiraamayey u dhagaysanayay ayaa markiibay soo jiidatay sheekada wacan ee odayada anigoo aada ula dhacaya ayaan markiiba gaadhnay magaalada hargeysa waxay xigtay bishii tobnaad sannadkii labada kun iyo siddeeddii anigoo safar shaqo oo gaaban ku imid magaalada nairobi ayaan goob shaqo si kadisa iskugu aragnay marxuum coofle waan salaamay oon isku sheegay markii uu i aqoonsaday wuxuu igu canaantay in anigoo magaalada jooga aan hadda goobshaqo ku kulannay sababta aan hore ugu soo wargelin waayey ama aan u soo raadin waayey ayuu saluugay markan waxaa kale uu ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee soomaaliya duun wanaaggiisa iyo dad jacaylkiisa ayay tani tusaale cad u tahay aqbalay gaabiskaygii maalintaasi wixii ka dambeeyey cagta waan ku badiyey no, waa beryaha marka aan si fiican isku barannay ee aan isku xidhmayno sheeko wadaag markii dambena saaxiibbo dhow ayaan noqonnay beryahaasi mar kasta oo aan nairobi shaqo u tago dhaqan bay noo ahayd maalmaha toddobaad dhammaadka inaan kulanno waa marka aan baranayo dhaqan wanaaggiisa dad jacaylkiisa iyo dadnimadiisa waan ka faa'iidaysan jiray la fadhigiisa wax badan baana iga kordhay waxaan ku bartay oo aan kula kulmay dunwanaag naxariis iyo deeqsinimo waxaan ku bartay xogogaalnimo dhaqan aqoon iyo aqoon baaxad leh oo dal iyo dibadba leh xasuus layaableh ayuu lahaa oo waxa uu ilaa waa ay yar tahay dhacdooyinka soo maray ee uu goobjoogka u ahaa tan iyo markii dugsiga la qoray oo dabcan aad u tiro badan ayuu si xiiso leh u soo warin ogaa sixirkii carabiga ahaa ee dugsiga hoose uu ku soo dhigtay ayuu sidiisii u marinayay qof taariikhyahan oo madxafa ayuu ahaa aragtiyo fikrado iyo falsafado badan ayuu maanta oo dhan kuu marinayay sida uu dadka u jeclaa ee uu u xidhiidrin jiray wax lala simaa ma jiraan ama way yaryihiin bilowgaba marka uu ku arko uu kugu soo boodayay hab ku siinayay bogga beerka kuu saarayay ku dhunkanayay oo ku si marxabaysiinayay kharashka aan kula bixiyo haddii aad tiraa marka adiga marti aan kuugu imaado hay noo ahaato ayuu kuugu jawaabi jiray qof gacal iyo xigaal loo suman yahay ayuu ahaa qof saaxiibtinimo leh oo taasi dadka ku xidhiiriya ayuu ahaa qof qalbi wanaagsan dun fiican oo la sheekaysigiisa aan daruus ka baran jiray ayuu ahaa labada kun iyo sagaalkii gabadh yaroo dhalay ayaan dhakhtar u geeyey nairobi markan si wacan baan isku barannay duuliyo sare jaama oo waan la hadlay galab walba marka uu shaqada ka soo baxo e cisbitalka ayuunagu soo mari jiray yartayda oo aada u yarayd marka ay naxariistiisa deeqsinimadiisa aragtay waxay odhan jirtay awowgii lacagta ayaa yimid waxay aragtay isagoo galab walba sharaab cunto iyo hadyad u sida maalinbaa gabadhayda yar oo laba sano iyo bar jirtay markaasi caruur kale loo keenay oo ka waaweyn damacday inay la sheekaysato yarto af soomaali waxaan ahayn garan mayso markaas yaryarka kale ingiriis iyo sawaaxili bay ku hadlayaan markii yartay ay yartaydii iska daldalantay carruurtii kalenailayn fahmi maayaane ay madaxa uun ruxaan ay yartaydu odhanaysaa carruurtan baasee imtixaanka ahi maxay ahaayeen iyadoo sidii loogu qosqoslayo ayuu kabtan jaamac soo galay sheekadii markii aan uga sheekaynay wuxuu nala wadaagay mid ku dhow ama aan ka fogeyn waa ruux tolka ah oo oh, isaga oo yar saylac laga keenay buurma inta la keenay ayaa weliba baadiye loo dhaafiyey dababuur ayaa la geynayaa wuxuu arkayaa lax calyicisanaysaa intuu ku dhawaado ayuu odhanayaa macaacay xanjada wax iga sii inay xanjo cunayso ayuu u haystaa markii ay u bixi weyday ilayn waa laxe oo u jawaabi maysee ayuu odhanayaa haddii aadi diiday baldhareerka uun iska du yartu halkii raggii hore ayay marisay buu ku kaftamay daahir cilmi warsame oo ay saaxiibi dhow ahaayeen ayaa isna nairobi isku baranay daahir afartan sano ka badan ayuu ka howlgelayay baanka dunida howlgab ayuu mar dhexdii ahayd ka galay shaqada laakiin weli la taliyaha madaxa ayuu kula sii shaqeeyaa duuliyo coofleh ayay isku dabac yihiin gaar ahaan dhinaca furfurnaanta kaftanka dadjacaylka iyo xidhiidhinta ummadda daahir cilmi oo iiga waramay goor uu jaamac bartay ayaa sidan ku bilaabay waxbarashada jaamac wuu naga horreeyey oo iskuma aannu soo gaadhin laakiin markii aan ku jirnay dugsiga sare ee sheekh ayuu macalin ingiriish oo wax noo dhigi jiray na dhiirigelin jiray marka ay diyaarad sheekh soo dul marto ayuuno odhan jiray ardaydii aan halkan wax ku baray ayaa diyaaraddaasi duulinaya coofle iyo roodol ayuu markaasi noo magacaabi jiray wkunsaoqosid horta jaamac ninaan sidaa u hiigsanno ayuu ahaa wuu sii wadayaa oo dunidu waa galabba cayne wixii dambe ee ay kala muteen ayuu ku darayaa markii aan dugsiga sare ka soo baxnay kun sagaal boqol iyo kob iyo toddobaatankii ayaan xamar tegnay ragaan isku arday ahayn oo isku fasal ahayn ayaa iyagu markiiba guriga jaamac bay ku degeen ma howl yareyn inaad markaad xamar xigto la martiyi karo aada ku hesho kadib fursad waxbarasho ayaan u baxay oo rom baan tegay holiday in hotel oo shaqaalaha diyaaradda soomaaliya airlines ku soo degi jireen ayaan marmar tegi jiray jaamacoo labisan oo madaxa baan sheedda ka arki jirnay uma aanu dhowaan karayn oo kabtan buu ahaa annaguna arday waxbarasho ku jirta laakiin shaqaalaha kale ayaan qaar is naqaanay horta nin aan sidaa weligayo u hiigsanno ayuu ahaa ilaahay aakhirkii wuxuu qadaray inaan nairobi ku wada dambayno annaga oo qax ah nairobi weeye meeshanaan si fiican iskugu sii baranaynaa ee aan asxaabta dhow ku noqonaynaa daahir cilmi isagoo qofnimadii jaamac wax inooga iftiiminaya wuxuu leeyahay ninaad u wanaagsan qalbi fiican oo dadku agtiisa ku soo ururaan buu ahaa ninyaryo weynba si isku mid a oo wanaagsan u qaabila oo aan agtiisa lagu qaloonayu ahaa carruurtaydu ruux bini aadama oo ay ka jeclaayeen ma jirin ilaa maanta oo ay weynaadeen way maroora dillaacsan yihiin marka ay maqleen geeridiisa waa naxariis iyo wanaag ay ka arkeen dadka dun wanaagga jaamac istaba maray ma soo koobi karno waa tirobeel ka gungaadi mayne bal aynu mar kale doc kale ka eegno idiriis moxamed sacad mulkiilaha rays hutel oo ah ganacsade naajaxa oo la wada yaqaan ayaa mar isaga oo ka feel celinaya geeridiisa marxuun jaamac sidan faallo ku dhiibtay allaha u naxariistee jaamac wuxuu ii ahaa adeer iyo walaal qaali igu ah waxaan la kulmay markii ugu horraysay anigoo saddex iyo toban jir a waxaan tegay muqdisho oo aan ku degay gurigiisa ma ilaawi karo sidii uu iila dhaqmay wuxuu iila sheekaysan jiray sidii aan saaxiibo nahay ama aan ahay walaalkiis ka yar muqdisho wuxuu ii geyn jiray meelaha ugu fiican wuxuu ahaa marxuumku qofaad u naxariis badan qof dadka aada u caawiya qof bashaashi ah mar dhexdii ahayd ayaan aniga iyo qoyskaygu dalxiis ku tegnay magaalada nairobi oo marxuumku markaa deganaa inkastoo aan weynaaday wakhtiguno isbeddelay waxaa cajiib ahayd inaan mar kale soo dhowayn diiran aan kala kulmay aniga iyo qoyskaygu jaamicii aan aniga oo yar aqaanay ee dadka jeclaa ee soo dhaweynta badnaa ayaan dib ula kulmay wakhtigii iyo waayuhu midna waxba -ah kama beddelin dadnimadiisii wacnayd kuma soo koobi karno halkan sifooyinkiisa allaha u naxariistee cabdiraxmaan maxamed maygaag madaxa w f b ee dalka uganda oo marxuumka e ay aada e isku yaqaaneen ayaa isna sidan ku sifeeyey maanta oo ay bishu tahay bishii koobaad tobankeygii labada kun iyo saddex iyo labaatanka ayaan marxuum jaamac ku soo aasnay deegaanka wakiso duleedka kambala halkaasoo aan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo aaska marxuum captan coofle marxuumku yaraantaydii wuxuu ahaa shaqsi aada loo hiigsado shaqhsi qiimo le shaqhsi bulshada dhexdeeda laga yaqaan wuxuu ahaa halbeegga qof kastoo dhallinyar ahi ku hamiyi jiray inuu heerkiisa gaadho isma aanu soo gaadhin daahaan laakiin waxaan nasiib u yeeshay sannadkii labada kun iyo labaiyo tobankii mar aan la taliyo sare ka ahaa xafiis goboleedka w f b ee nairobi ku yaal inaan guri wada degno maalin walba wada sheekaysanno toddobaad dhammaadka jaamac wuxuu ahaa qof aada u naxariis badan qof xasuustiisa layaab lahayd oo wixii soo maray sidii uu kaaga sheekaynayo aanad mar walba ka xiisho dhacayn jaamac wuxuu ahaa qof waddani ah oo ku faraxsan heerka uu gaadhay waxbarashada uu helay sheekooyinkii dhex mari jiray madaxdii qaranka ee uu mar walba qaadi jiray waxa uu ahaa ruux dadku ay u siman yihiin yar iyo weynba qof dadka aada u taageera qabyaaladan aqoon oo dad badan ku xidhnaa nin dad jecel dal jecel oo bini aadantinimadu ku weyn tahay ayuu ahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye inta daduu jaamac saaciday mar noloshooda ka mid a waa tirobeel oo ka gayoon mayno rabbi wanaagaas uu dadka gashaday samaan ha ugu beddelo dembigiisa ha dhaafo oo jannooyinkiisa ha ku arshaaqo eebe naxariistii jannaha ka waraabiyee kabtan coofle waxaa qoraalkan taariikhda ka qoray عبد الرحمن آدم محمود و انكسه حكتي وحين نلسه ويني و ييييي لو ذا قي اقوى صحفي عشقي